وفي نما أحلى أو تاريخ وطاي كوبي لو أكتوبر وضبط وجود دور كورونا عن إذين وحكمي وحكم ذا مرايكن كأوكب حي هشيز هوب كنوك ليركع أو روشكا وربحين أيان أمورتها إذين هيا سعودي جو شيعين خشوق جل وجود دلي دولا يجول يهين أو كيس كيس دا دا شينها وصل السنة يضيع معمله سوى هبينك وجوه فيه مقالوا ينك

madaxweynaha maraykanka donald trump ayaa xaqiijiyey in maraykanku ka bixi doono heshiis lagu xadeynayay hubka oo uu la galay midoogii soofeytay xilligii dagaalkii qabobaa waxaynu u baahan nahay inaynu hormarino hubkaa trump wuxuu u sheegay weriyyaasha sidaa isagoo ku sugan nafaada waxaan doonaynaa inaan heshiiskaa joojinno oo aan iskaga baxno gudoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka ruushka konstantino kosashof ayaa ku goodiyey haddii maraykanku ka baxo heshiiskaas inay burburi doonaan dhammaan heshiisyadii lagu xadeynayay hubka nucliyarka taasina ay horseedi karto inuu qarxo dagaal cusug oo laisu adeegsado hubka sida baasoon xugumaada heshiiska uu trump ka baxayo waa heshiis lagu mamnuucayay gantaalada balistiga ee ridada dhexe ee dhulka laga gano kuwaasoo gaari karay inta udhexaysa shan boqol ilaa shan kun iyo shan boqol oo kilomitir madaxweynihii maraykanka ronald reagan iyo hogaamiyihii midoogii soofeytay michail gorbajof ayaa kala saxiiday heshiiskaas sideedii decembar kunsaa bqostan i todoadii isagoo dhaqan galay kowdii juun kusaqs heshiisku sida uu dhigayey waxaa la burburiyey laba kun iyo todoba boqoloo gantaal oo ridada dhexe ah sidaana waxaa kusoo afmeermay khatartii laga cabsi qabay inay ka dhalato gantaaladii maraykanka ee beshming iyo kuwii midoogii sovyeet ee s s labaatan oo isku horfadhiyey yurub ruushka iyo maraykanka ayaa muddo dheer midba mid ka kale ku eedeynayay inuu ku xadgudba heshiiskaas washington ayaa aaminsan in moosku samaysatay oo ay haysato gantaalo gaari kara shanbqoo kilomitr ilaa shakuiyoshan bqoloo klomitr si ay ugu duqayso bartilmaameedyo yurub ah ruushka ayaa dhankiisa ku eedeeyey maraykanka in saldhigga difaaca ee uu ka dhistay romania uu awoodu leeyahay inuu gano gantaalka cruizka ah ee tomahowk ee ay ku hubaysan yihiin ciidankiisa baddu e inkastooo labada dal aysan haysan gantaallada riddada dhexe ee dhulka haddana heshiiskaasi ma saamayn gantaallada dridada dhexe ee laga gano cirka iyo badda markii midoogii sovieti uu hawlgeliyey gantaalka s sabra oo uu geeyey dalal ku yaala bariga yurub ayuu walwel iyo walbahaar la soo dirsay gaashaanbuurta naato oo aaminsanaa in ruushku si fudud hubka nuclieerk ugu duqayn karo galbeedka yurub iyagoo aan haysan waqhti ay ku ogaadaan heshiiskaasi wuxuu horseeday in yurub ka badbaaddo gantaalada ruushka maadaamaoo ay mosco burburisay kaydkeedi gantaaladii ridada dhexe ee yurub gaaraeyay gantaalada dhulka ee u harayna ay yihiin kuwa qaaradaha isaga gudba kuwaasoo haddii ay damacdo inay ku duqayso qaadanaya muddo dheer taasoo fursad u siinaysa in nato xilli fiican ogaato oo si deg deg ah uga jawaabto la taliyaha ammaanka qaranka maraykanka john bolton oo todobaad gudihii ku tegaya moscow ayaa la filayaa inuu ku wargeliyo kabixitaankooda heshiiska madaxda ruushka madaxweyne putin ayaa sanadii labadi kun iyo toddobadii ku dhawaaqay heshiiskaasi inaanu ka turjumayn danaha ruushka markaa wixii ka dameeyey washington waxay aamintay in mosco jabisay heshiiskaas gantaalka balastiga e e skandar oo labadii kun iyo lixdii lagu qalbeeyay ciidanka ruushka oo sida mosco sheegtay gaari kara ugu badnaan shan boqol oo kilomitir ayay washington aaminsan tahay inuu gaaro ilaa shan kun oo kilomitir taasoo xadgudubku ah heshiiskii i n f ruushku wuxuu u samaystay gantaaladan inuu ku bartilmaamidsado xarumaha difaaca maraykanku ka dhisanayo dalalku yaalla bariga yurub ma aha markii ugu horreysay ee uu maraykanku ka baxo heshiis lagu xadeynayo hubka oo u kula jiray ruushka sanadii labada kun iyo labadii ayuu ka baxay heshiis ka mamnuucayay labada dal inay hormariyaan nidaamka difaaca ee gantaallada blistig ah si aan loo wiiqin awoodda mid kasta u leeyahay inuu kan kala duqeeyo dalalka yurub ayaa la filayaa inay ka hor yimaadaan go-aanka maraykanka maadaama uu khatar badan u herseedi doono oo hadda wixii ka dambeeya uu ruushku helayo fursadu ciidankiisa ku qalabeeyo kantaallo mudayar gudaheed uu ku duqayn karo iyagoo aan xitaa haysan waqhti ay ku ogaadaan in lagu soo maqan ywasiirka cadaalada sacuudiga shehweliid bin maxamed ayaa sheegay in jamaal khashouqji lagu dilay dhul banaanka ku yaala oo sacuudigu leeyahay sidaa darteeda xaq u leeyihiin inay qaadaan kiiskiisa maxkamadaha sacuudigu heshiisyada caalamiga ah waxay ka dhigayaan safaaradaha qunsuliyadaha iyo guryaha safiirkaay qunsul ku degan yihiin dhul shisheeye oo uu leeyahay dalka degan taasi kama dhigna inaad u isticmaasho xuquuqdaas si khaldan oo dambiye ku gasho hadalka ka soo yeeray sacuudiga oo ah mid la yaab leh wuxuu kusoo aaday saacado yar kadib markii turkigu muujiyey inaanu ku qancin sheekada mala awaalka ay boqortooyadu soo dhistay turkiga ayaa sheegay inaanu aqbali doonin in la daboolo oo la hoosaaseeyo dilka wariya jamaal oo lagu dhex daliyo qunsuliyadda sacuudiga uu ku leeyahay istanbul ankara waxay sheegtay inay soo bandhigi doonto dhammaan caddeymaha a hayso si ay bulshadu u ogaato sida wuxu dhaceen jarmalka ayaa sheegay inaanu ahayn mid waafi ah oo ku filan sida wuxu dheceen warka ka soo baxay dowladda sacuudiga ee ay ku sheegtay in khashooqji lagu dilay gacan ahadal ka dhashay muran ku dhex maray qunsuliyadda muwaadiniin sacuudiyaan oo halkaa ku sugnaa qaramada midoobay iyadu weli waxay ku adkeysanaysaa in kiiskaas loo baaro si salballaaran oo daah furan kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa ka dalbanaya qaramada midoobey inay ku lug yeelato baaritaanka socda ama ay u saarto guddi madax bannaan iyagoo leh waxaan kawesannahay in sacuudigu baaritaanka gacanbadaxeeyo madaxweyne trump oo horey uu sheegay in warbixinta sacuudigu tahay mid lagu kalsoonaan karo ayaa maskaxdiisa bedelay waxaana laga soo xigtay isagoo leh maaha mid lagu qanci karo iyadoo ay wadaan xildhibaanada maraykanku hindisayaal mamnuucaya in wax huba loo dhoofiyey sacuudiga ayuu mar kale trump carabka ku adkeeyey inay ku waayayaan boqol iyo toban bilyan oo dollar haddii ay qaadaan tallaabadaas balse wuxuu carabaabay inay cunuqabateen kale saari karaan sacuudiga masar imaaraadka baxrayn iyo dalal carbeed oo ay xulufo yihiin sucuudiga ayaa bogaadeeyay sida sacuudigu u maareeyey kiiska sucuudigu wuxuu si rasmi a u qirtay in khashuoqji lagu dilay qunsulyadiisa istanbul ayna dileen dad halkaa ku sugnaa oo ay ismaan dhaafeen arintaas oo u muuqata mid malo awaal ah oo ay durba gaashaanka u daruureen beesha caalamku ilaa iyo hadda waxaa laga laa-yahay sucuudiga inay sheegaan halka ay ku tuureen meydkii khashooqji oo haddii la helo oo la baaro caddeymo badan laga heli lahaa دوني ذا أيام مسن دحل سوق محمد بن سلمان صو أمري إن الدلو وريها بل سو ولد دوني ذو دو وأكل عيلة هاي نيت اللعبة سعودي جوا هاد القنية أو جلان جل ويل كل دحلة عالمك <متحدث> دلك الشينو هو حقر يا إنه هوضة أودر الضيح معملة وأن دبيع هين سيا وقف طبعا نارك الوحر الدري غضا ونا أجوب بغضو نقالها كاب حقر طلا سينسيان هذا الشينها أيه الضيح حق عن الجسم يجا أودر دونها هوضة سنضل لبضو كن يلا isagoo sida la sheegay sideed jeer ka iftiin badnaan doona dayaxa caadiga ah wuxuuna ifin doonaa magaalada shanju waxay doonayaan inay dayaxan kaga kaaftoomaan nalalka habeenkii shida magaaladaas taasina ay u baajiso dhaqaale dhan boqol iyo toddobaatan iyo saddex milyan oo dollar sanadkii dayaxa kani wuxuu daboolayaa oo iftiin soyn doona dhuldhan konton kilomitr aad ayuuna ugu dhow yahay dhulka wuxuuna u jiraa shan boqoloo kilomitir halka dayaxa caadiga ah uu jiro saddex boqol iyosideetan kilomitr هدي مشروع كان يقول <applause> استو شينو وحو قرشين يا إنه صدق ضيح ودرع عركة لبض كوني لبعض تنكر بس أنت أيضا سر رسمي أهل جل ضيح وحير ربعين اللي كنت جابيان دول سحرقة ويهوبيان إنه سوى خطرها أوجي سندونين بناء عنك يقلب ك دول كي على لا شقية ضيح كعمل ديلا هو ده تاجن وأدوم يو يحال كيد تدنا بريس أبو عنتان بيرته أيه لوكر لا يحي. warsaxaafadeed ka soo baxay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada soomaaliya ayaa lagu yihi goluhu wuxuu cod dheer ku beeninaya warka lagu sheegay in madaxweyne cusub loogu doortay dowlad goboleedka galmudug kaasoo hermuud ka yihiin kooxofidmadoodayaal ah oo fadhigooda aha cadaado gacan dhaqaalena ka helaya dowladda dhexe kuwaasoo isku baahaystay burburinta galmudug iyo in la firshuliyo heshiiskii maamulka iyo ahlusunna wal-jamaaca shir maanta uga furmay maamul goboleedyada magaalada garowe ayay cambaarayn aan loo kala harin kala duldhaceen dowladda federaalk madaxweynaha jubbaland axmed islaan <laughs> ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk inay wada hadallo hoose oo eriterea garwadeyn ka tahay ay kula jirto kooxda al-shabaab sidaa darteedna ay ku hortaagan tahay dagaal lala galo kooxdaas madaxweyne xaaf ayaa sheegay inaanay dowladda federaalk ay hadda jirtaa shaqayneyn sidaa darteed loo baahan yahay in shir deg deg ah laisugu yimaado oo dowlad cusub loo dhiso soomaaliya xaaf oo toos ula hadleeyay madaxda sare ee soomaaliya ayaa u sheegay haddii aysan galmudug nabad noqon inaysan xamir nabad noqon doonin markii shirku soo dhamaaday ayuu madaxweyne xaaaf sheegay xalka keliya ee lahayo inuu yahay in dowlad cusub la dhiso oo soomaaliya yeelato isagoo yiri hadda dowlad ma jirto gudoomiyaha aqalka sare ee dowlada federaalka cabdi xaashi ayaa shalay ku dhawaaqay inay fashilmeen dadaallo ay ku dhexdhexaadinayeen dowlada dhexe iyo dowlad goboleedyada aqalka sare wuxuu madaxweyne farmaajo u qabtay muddo saddex cisho ah inuu ku cadeeyo mowqifkiisa ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaafka kale irdheeya dowlada dhexe iyo dowla goboleedyada inkastoo hogaamiyaasha soomaalidu taarikh u leeyihiin inaysan isu tanaasulin oo danta guud ka hormariyaan tooda gaarka ah ayaa haddana la fahansan yahay inay gacmo shisheeyo kuligu leeyihiin khilaafka sii xumaanaya ee u dhexeeya labada dhinac imaaraadka carabta ayaa la rumaysan yahay inuu taageero dhaqaale siiyo maamul goboleedyada halka dowladda federaalk ku tiirsan tahay oo taageero xooggan ka hesho qadar madaxda soomaalida ayaa laga rabaa inay u tanaasulaan dadkooda dhibaateysan ee ay saameeyeen culaadaha sukeeya ee muddada dheer ay la daalaadhacayeen mana haboono inay dib u qaadaan waddo horey loo soo maray